أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أمد السؤال إلى مركز سود جوكتان بل لما دورتين من الغيمة إنتا كدي عن دوني إن هل كان كلاها الله دادك الصوماليات إيو هدي لي كورون يهي داد أشخاص أه أو دادك الصوماليات كمد أه قاسان عن دوني إن أنا آد ونوح محصده magaalada muqdisho oo iyadu macna gaar ah u leh dadka soomaaliyeed maadaama ay tahay caasimadii maadaama ay tahay meesha dowladnimadu ama dowladnimada dhasha inaan kala hadlo haddii ay aan gaar ay alla igu simana aan ra-iisul wasaaraha laba kelmadood ka idhaahdo hadalkaygaas wuxuu isugu jiri doonaa ismagallo aan arkay iyo dad la yaab leh oo aan dadka soomaaliyeed aan doonayo in aan fursad siiyo ay arrintaas uga fekeraan kana foojignaadaan dadka noocaas ah. Marka ugu horeysa ismagallada aan ka bilaabay ee waxaa la yaab ila noqotay, mucjiso ila noqotay, ceeb ila noqotay hadalkii maalin dhoweyd ee ninka la yiraahdo aan fursad waayo aan uga jawaabo ama aan uga faalloodo walaalkay Xuseen Maxamed Faarax Xuseen Caydid dadkaa hadal hayay waxaan arkayay qolooyinkii iska masaakiinta dhaawac ahaa oo nin fiican weeye, nin fiican weeye iskaloo iyagu wixii maaragtay ay loora moodaan toqontu meel aan dadku la rloora moodan bay la rloora moodaa. Waa kuwa farbaalsha la jiray aka waxaa lahaa wuxuu ahaa hadalkaasi hadal aan gu jirin buu ahaa guud ahaan marka aan aada u fiiriyey hadal liidnimo ah hadal hoose aniga Xuseen aad aan isu naqaanaa meel aan wada deganayn waa Londore caruurtiisa iyo caruurtiisa isa yaqaana anigaiyo isagu dad aan isu ixtiraamaan ahayn waa inaan karaamo badan u hayo ma rabo in aan aad ugu talax tago haddana dhaqan waxaanu leeyahay inaan runta ka waaban marka dhaqan celin ha iga ahaato waxa aan leeyahay walaalkayna xaqan u leeyahay inaan dhaqan celiyo Xuseen anigu adaladiisii marka aad ugu fiirsaday way iga soo baxay baan doonayaa walaalkay inaan halkanna laba kelmadood isaga ka idhaahdo dadkana aan la wadaago Xuseen wuxuu iila muuqday markaan hadalkiisii dhegaystay nin aysan maskaxdiisa ka go-in weli dilka aabihii, nin aysan maskaxdiisa ka bixin dagaalkii duqoonnimo ee reer Jaraf iyo reer Hiloole. Xuseen waxaan ka maqlayay ereyo gef ah oo gef ku ah beesha Habargidir iyo Hawiyaban. Ma ahayn hadal siyaasi, kelmaddii ahayd an qayr allaha siiya farmaajo anaga ra-iisul wasaaru na siiyey dalka ma farmaajaa iskale hawiye miyuusan wax ku lahayn, ninka Roble miyuusan dalka wax ku lahayn, xaq miyuusan u lahayn. Xuseen waxaad moodaa inuu kala garan waayo wuxuu leeyahay iyo wax la siiyey. Xuseen waxaan islahaa waa nin siyaasadda wax ka yaqaana, laakiin waxaan u arkay inuu mugdi kaga jiro waxa siyaasadda la yiraahdo. Ibni aadamku waa kale hadal hel bad fiican yahay oo Xuseen anigu kuma aqaano hadal hel, laakiin tani hadal hel uma baahnayn. Tani waxay ku xirneen dhaqan iyo haddii la ku riya siyaasad bay ahayd, dhaqan iyo siyaasad. Sidaas darteed dhaqanna ma ahayn, siyaasadna ma nahayn. Waxa uu haddana ku hadlayo wax aad ceeb ugu ah bay ahayd dhaqanka iyo siyaasadda. Habargidir haddaanah fursad uu na siiyey weliba sacda sacad miyaanu Habargidir ahayn, miyaanu hawiye ahayn, hawiye miyaanu dalka wax ku lahayn. Ra-iisul wasaaraha ma isagaa siiyey, mase xaq ayuu leeyahay? Habargidir ma wax la siiyo dalka wax laga siiya, wuxuu wax laga siiya, mase waxay leeyihiin, waxay leeyihiin weeye. Shaqsi kastaa xaq u leh Habargidir iyo shaqsi kasta hawiye ah 4.5 ay ku waa ku qasban yahay farmaajo, waa ku qasbanaa.
مسكاد يلي ده شيء غير رديد كأهيد بيواحد سجلي كلام هوية اسمه ديدي كلام مرسلة من نغكري هبرج دير من نغكرتو تبجال من نغكري وروح اسمها نمسين وحبا وحق له اللي وأما الثلاث 4.5 مركا حسين وحن لي ألا غافك روي هو أنا كأجنن على حسين ولا لو قالي ودي قاعد يركي يا حسن ظاهر أصلا مالك لا هذه نوا أركي كلمة بدن رحنا هو شيء لكن مالك بدن هل كان أم أصلا على يعني هذا هو كهله وآه حسين وحن كم مقنعي نعيب رهيل هولي نعيب رهيل هولي ورا ذي روح حسينو قرمي اللي هي سينية أباها وكي كلاهر يهويو دين كلاهر وكل الدري وادو قيدو هراب لما كان دا مارت أنا واحد كاري ما غانا وهويو لو قصو كمرا يدي بس ومالي بلا قيمي وحميت أو دقاي وادو قيد أنا قيد أذيقو مركينو كوي هذا اللي مي يسين اسكا قعفلني وادو قيد مغايد دي أما باركي وينا الكراميل يقولها حسن حاج عمر يقولها كلمة قالي هذه قلت لي وما تصور إن أنا جارسية طاهرة وأبشر صلى الله أم حريستو وقونا إن أين العبودة السوق هذا أم بقى أبه وكوة يهوية رو إلو كل شيء طرد كي أنا أنت هاي وحكر لي كلمة قالية لو نعقل بدرم كويس وأنا استعجل لا تسجلني أم كور أبشر صلى الله أم حريستو ما فرع يدني الله أم حريستو نن هاري مايو نن مهاري نمك يجا مدي الله بكار يعني مع نبض الرهيم سيد الدرتي وروان الله قرمات أنا حتى أنا جرى أدلة هاي هوي هاي شيء هاي فيلولنا الغصت كان عبتها أولي أرادي هاي لول رجرا في أحمرتي أولي كوكو مدنتي ساها ويا جود لوجو حسيني قرمان البحينا قرمان تلكو ولا لوبيا قرمان قرمان الله يسخر سنية قرمان سو سوماليو سوماليو سو سومالي سيدان دولنا ماشا اي كاهي ورانا لو انتلاح لين نهيشينو اي نو سوماليين اللي هيشينو سوماليين سو دولن هبين كوا اوهد كلمة دان كوري هاو يني مدى انو قيمة مالها حدي اي نان سومالي دوني كرن او كلمة دان ديگا مهد علي سيها وابار كرامل هبين كي انو دفردن سيدا درتد وحي كامو غني واي عضاين فرماتشو او اد اوكتاي حقوقها قبيل كاقو اي ليهين او اد اوكتاي او او يلي انا كدك تو هدي لي كوريا مرشد دمر مرشد دمر هبر قدر لقو مرشي شرفكي يسي اسدي على سام نعيب غير له دلك يا أبابة ولا حسوا سميسا ور إلو إلو كوا كقيمة بدن بال إلوي إلو تقال خوا نعه ولا يصدله ولا قول إنتا أبا ولا بعد جاوا هذا قال عري أبا الكيسي ونحر عاتوا من سكن عيبوها غير له نهجر فوز قصرين وكل عاف قارين وأدماتي ويلكي مركز أباها حصته ويلكي نكال اللي يرادو هدلي كورا عاتو حصوصه وانا واني نبقى اللو ياهن حتى قوما بنا أباها كليا ها حصوصا رأي لو لكليا حصنا الرجل فنا حصوصه ما تهليل بتوفيين ولا دار وقال ليس دلي وانا اللي جيه سيين دار واحد يا شاء أبلوجيس هويانا سي نفتادنا سي رأي لونا سي روبلنا سي سياد قيمة أقول أستون ننمو سياسة ما قيمة أقول ننمو كلية سادو إلى لسه أبولوجيس نفط هذا سي هوية سي رهيلو لسي هبر قدر سي قبلنا سي وحدي أد ننمو هذا دير عشان يسوي حدي كان يصير هذا خامس طلبات هذا الكبدن جوجي هذا اللي فشلات بعم بدن بقول أساسا فرماجو سوت الدكة هذا اللي غن كميت حسين وعم أنت جري على قاور إسرائيل أو حي هذا إسرائيل جيبوتي إيو أدي لك كورة يعني مركي وعم لو بتشوقين به
marka waa intaas aan ku faraya xuseen waa qaldamay khalad buu galay marada ka dhacday ragow soomaali ee maxaa dhaha hawiyow u celiya hana ku diganina ilmadeer yaalow yaa lagu digan ee mardaha loo celiyo rag maxaa nimba maalinba boodadiisu qaawan tahay intaas ugu gudbaya waxaan aada u cambaaraynayaa oo aan aad ula yaabanahay sheeke yaroo caata ah oo suuqa ku jirta nimanka murashaxiinta sheeganaya iyo dadka aan ka dhashay hawiye qaar ka mid ah baa waxay ku eedeynayaan in la yihaahdo xascal gaare ciidamadii ayuu ka saaray barmuudo kow inuu dagaal soo geliyana waa diida waxaan idin weydiinayaa marka waa qolada fiqi kadabshiir iyo inta ilaahay nacay kadabshiirada iyo dooliyada iyo doorshaamada iyo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dalay dabadhilifa iyo inta aaminsan quusta ah ee aan aaminsanayn doorashada heli kartaan doorashada baad inta gashaan baad codad helaysaan kuwa aan aaminsanayna aaminsan in isbaarooyin xamar la dhigto ee aagaga la kala xirto ee qadka cagaaran iyo qadka guduudan iyo qadka maroonka ah iyo midka jaala in la kala dhigto kuwa doonaya quusta ee horay u aadaysnaa ee dembiyaday galeen la wada yaqaano ee ceebtooda ay bannaan ka taalo ee duqmaha ay weli soo taageen ee doorasho doonay doorashada la qabtale afkii ka leeyahay yaa dooranay anyaanyufka noocaasa ee muqdisho in dagaal la geliyo dooni iyadoo la awoodo in farmaajina layska leexiyo doorashadana la qabto waa kuwa ra-iisul wasaaraha ku diidan qaabka u dhaqaaqay oo xasan calqayrer ku eedeynayaa ciidamadiibuu barmuudo ka saaray barmuudo awliyaa soo geliyay maxaad si kuwiina usoo geli weyseen mise cid idin maqashaad weyseen yes cid idin maqashaad weyseen ciidan idin maqla baad weyseen sababtoo ah ciidanku dalkooda ay jecel yihiin qabiilkay doona ha noqdeen intaa lama rabo kondhomyada sheegi maayo sida farxan qaroole iyo biixi iyo waxa sheegi maayo ciidamadu waxay doonayaan dalkooda waxayna ka dhicinayaan wixii ku cadowa waxaana ka mid ah doorasho diidka annagu dagaal maya doorasho ha xascal kheyre waa nin han leh oo doonaya inuu issoo sharra waa nin aaminsan oo cod helay adigu marka waxaad aaminsantihiin in aadan waxba ku helaynina doorasha marka inaad inta aagag xirataan dabataa dhowtooto aad ku xifaaltantaan ama aad ku gorgortantaan baad doonaysaan muqdishana ha ka yaabina mar kale in aagag loo kala xirto ee lagu gorgortamo wallaahi bay ka tahay u ooya ama u qosla habeen xala tagi xascal kheyre nacam waa soo geliya barmuuduu keenay waana ka celiyay soo gelina waa diidiy laakiin su-aal kale ee meeshaan taal abaaldaranay waxaan sheegaya kuwan danleyda ee faqi kadabshiir iyo doorshaamada iyo ma sheegay waxaan sheegaya kuwa wax arraacsanay hawiyena sheeganay abaaldaranay hawiye mihide waa tahay buuryadii hawiye markii aada iskugu tagteen meesha ee in cabdishakuur iyo xasan vijay kumaar inti tuugta ahaydee buda dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad ahaa markaad meesha iskugu tagteen ee aada dagaal lahaydeen hala oogo iyadoo oon maaratay aad sidaa lahaydeen dagaal hala oogo aad lahaydeen hal mar markii ra-iisul wasaaraha la weeraray ee xafiiskiisa ee afgembigii kow markii ra-iisul wasaaraha la weeraray ciidan ma soo geliseen adugu oo qodobe oo ma u heliseen oo ciidankiina huma yimid ilaa barmuudo keliya aaday wax meesha yimid waa ogeyne waa qodob qodobka labaad markii aad meesha ilmada qubayseen isu timaadeen islaamaha masaakiinta ka hadle xasanoo naga raalleha xasanoo xoogaa nugula aad barrac lahaydeen ed masaakiinta aada adeejinayseen hal mar keliya
ciidan kaas ma u mahad celiseen ciidan kaas inaadan abaal lahay inina cid idin gashanaysaan aanay cid dambe oo idinku lumaysaan aanay jirin cid dambe oo idinku dabalumaysa intii horena laydinkula go-ay laguna laydinkula dambaabay dadkina aad dambaajiseen war xataa la wada joogay ciidankii meeshaa soo galay gaylac iyo ay wateen ilaahay baan idinku dhaarshayay hal mara hadda hal mara waa ciidankii markii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa loo diiday ciidankii ugu horreeya soo dhaqaajiyay ahay min waxay saddex jeegay kasoo dhaqaaqeen oo wallaahi saddex joo daynile meesha la dhaho hodan iyo xarariyaan saddexdii ka yimaadeen meesha la isku yimaadeen ciidan ma keenna wixii aad sheegayseenna waxaad leedihin boqol iyo kontonkii ku jiray maxaa la dhahay sheekh xafiiska ra-iisul wasaarada umaad celiseen maxay ciidanka ninka ugu eedeynaysaa ciidanka gurmadka ayay meesha yimiday ahaayeen keligooday ahay sheekadii ni yareed caatada ahayd maxaad ciidankiina u keeni weyseen waa qodob maxaad ugu mahad celin weyseen kuwan saddex maxaad u eedeynaysaan wax ma keenina uma mahad celina maxaad markaa daba ku eedeysaano musuciga ku tiraada ma abaal baad leedihiin uskag baad tihiin yaa idinku dabalumaya yaa wax idiin dhiibanaya maxaad eedeysaan aag ma rabno iyo maantoon kala galo ma rabno hadii lay ku rayay isbaare inaad nagu oomiseen mar malihidiin fikir aan saas ahayn iyo hadii lay ku rayay iyo rajo aan taas ahayn rajadiina wataa rajadiina iyo rajadeena aada u kala fog sidaa darteed ciidamadii bermuda anaa umahad celinaya waxaan leeyahay thank you very much guys aad baad u mahadsan tihiin waxaadna difaacdeen qarankiin inaad dib uga baxdaanna waa ku faraxsanahay oo ra-iisul wasaaraha iyo aad qaadatin arkiisa iyo xasan cali geyr iyo ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarihii hore iyo kan hadda inaad amarkiisa qaadataan oo aad ka baxdaan oo aad hadilay ku rooyahay aad wadadii furtaan oo ay sidaa u dhacdana aad baan idinkaga mahad celinayaa waana sida ay gobiyeeli lahayd oo macnaheedu uu yahay qof dowlad jecelay oo sidaa waa siduu yeeli lahaa oo dalkiisa u doonaya waxa la yidhaahdo geedi socod doorasho marka mahad celina anaa ugu filan hataad xataa mahad celin lahaydeenna guni mahad celinteedu waa nijaaso marka nijaastiin inaad haysataan anaba waa ilaahay baan uga mahad celinaya oo adigu haddaad u mahad celisaan de uskag bay noqon lahaayeen balse alxamdulilah maba adin u mahad celinin caalamka indhihiisuna wax walba way arkayay inaadan markaa u mahad celina oo ku faraxsana ama xaqiirnimo ha idinka noqoto ama nacasnimo aada u dhalateen ha idinka noqoto ama ujeedadiina kala noqoto ilaa waafaqi kadabshiir wixii markarwaanka ahagay kadabshiir dhalay oo baba ah kii wiilashii hawiye laayay kii hadda kii ku habargidaa ugu dambeeya laayay kii budlaan u adeegayay iyo muxuu ahaa dabayaro sanyare kii haddii lay kuri caqligaygu ma ahaa ninka la yiraahdo kondhom madoobay kondhomka madow ama qoorqoor oo kondhomyada farmaajo ka mid a la dagaalka aan la dagaalayo ordalkayga u lumin maayo qadiyadayda u lumin maayo galmudug u lumin maayo 90 degree ma wareego inta nin wareego garasho leh baan wareegaa haddaan carwado inta nin wareego inta farmaajo sida la iskaga qaban lahaa iyo waa doonahayaa waa wareegay oo maskaxiin waa wareegay laakiin iyo kondhomka madow ma ahan macnaheedu markaa in aan ogolaado dabayaro sanyare iyo haddii lay guruye iyo fiqi kadabshiir iyo anyaanyifka daba dhilifka ah baaba aan baab waxaasa ilaahay baan idinku dhaarshay hawiyana waxaan leeyahay waryaale iyo reer muqdisho ilaahay baan idinku dhaarshay
ربي بار إدينكو دارشي ما فقه كلابشير إيا حسن فيجي كومار إيا نيكا اللي إرادو واحد إدنح بوضي أو إدنح وريقا يؤو هدي لكو إدنك فاق إيديسا نيكا اللي إرادو مكعيسي إيقرو عبد الكريم قولي جف جف يدي جف جف كيادو بل إسلامها إنتي حبغان لدعان أقو ما هيستا كلابا حيي ماشي محوها بول عوبي أكتدا هيدو هدي اللي إذن كيادا اللي إيقريا كبستا إيولي بوصس كمت مدو إيبي هدنا أبا كار أبا كارتي ورموحة سيدة نحبوه ورموحة الكبور لي مدن تقرر ستان بي إلا لا إلا لا ورموحة سنع لذا ماشي الكوارة تان معلب وحي قبيالي لهي قاطة وقيالة لكن 90 دقيقة انت دوري اكتان مرة ربا حد يعمنا أبا السادة قولك إذن كل جرتا ها أقبلنا سيدة درتا وعلى الله يعيدن كوار وما هذا إلي فرماج أنا لسك قبطة ويتاي إذن كإن ماشي لك قبطة ويتاي إذن كأنا وما هذا إلي أن يعني يفكنا وين دي لي دقال ميا دورش ها انتين أنت أصلاً هذا كي يكسو كوريا وحنا لي هاي ومدو صور الميلة تشوك تنبا الله إذن حفتيو الشركة بريتنا معوها ما انطلعينا كيف كرار واحدة الدنيا وما سنتي